وهوية وهبر جبين وريحة سليمان وأروكو كوبي كسر جدا عربا مركة ريحة سليمان وأقول مركو بريء إلا حتى بريء برشد حتى العاية كبيرية الدون كيوردان خاعة كير شقل إيا الشقائي كله هنا مجرد بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سيد وادا سيد كودا دركسنتين ما أنت وطارق دوكو بيغان تهي بشكو يتمنات سيدة 2023 نادية محمد أيها وحلو دورت الدوقة مجالة سين لويس بارك أما ميير كمجالة سين لويس بارك أما دوق ذا مجالة أيها لو دورت واحكا استوال لهذا دوق ذا ميير كا سيكاستو يسكو فانتو أمريكان ما دام يتا ميير كي يسكو فاهم دون تعمر كمير كمجالة أيها لو دورت قبضا يتاريخ ذا سيد لو دورت قفك أيتا حقا يكتمد ماشي يجوبت انت بكم هادلين واي وحان هو ان غورغا كو كتبت سياده كسنتين ويل كلو سوماليه ده وحو ترتماي خلي با نيمده غوبلكا او اها او ميدس اها نصر ليرادو يركاس نصر ليرادو دورشديس سو شرحاديسو اي سو شرحتيسو وحي دالسه بوق اد فربدان اي دالسه ريرا اي اسكو هيسته اي ليري قلوين فيسبوك اي يوتيوب كي انست اي تيك توك كشقيستا ايا امتي اسكو ديرو اسكو هركيناي او نينكاس رنتي او اقونسدي ان لا دورتو فهميسان ان قلوين كاسو لبا رير كسو جيدان هويه اداره كسو جيدان قلوين فيسبوك ليدا يوتيوب ليدا تيك توك ليدا ان كلايا marka mar walba labadas qolo isku shida oo macnaheedu maxaa lahay qolo walba qolo ayaa u joogta facebook dad la soo doortay oo ayagu jooga ma aha laakiin waa dad ayagu ismagacaabay oo raba inay ku qaraabtaan waxan oo hadii aysan dhihin calaashan ana ka views badan reerkiya kaaga badan TikTok reerkiya kaaga badan Facebook reerkiya kaaga badan YouTube ka calaashan dadka isku shidaan waa shayaadin laba shayaadin oo macnaheedu maxaa lahay laba sirir ka soo kala jeeda ayaa ninka siyaasadeeyay doorashada siyaasadeeyay frontina dibaatooyin badan ee uu abuuray marka taarood yahwi labadaas qabiil culimada waa leeyihiin shuyuux leeyihiin dhalinyaro caadi leeyihiin ee wax walba leeyihiin ku shaydaamada ah ee labada sirir ka soo jeeday ayaa labadii reer runtii isku shiday ilaan shaydaan shaqadiisa wax kale ma aha marka ku idaarad ka soo jeeday reerka daarad ka soo jeeday waxay lahaayeen ayaa waxay lahaayeen wax aanan anagu ogeyn kama dhici karaan Minnesota ku kala waxay lahaayeen waa ka dhici karaan meeshaan rabna waa qabsan kareena waxa rabna ka yeeli kareena anaga idinkaga badan iyo anaga idinkaga badan ay joogti waa la isku qabsaday ma dhici kartaa in la doorto waa dhacaysaa in la doorto ninka calaay xal lama dooran waxa loo nisbay sidoo kale inay ka ololeysay in Ilhan Umar inay ka ololeysay yarkii Nasri oo ay gabadha u ololeysay anigu xisbi ay kasoo kala jeedaan ma aqaano wiilkii ay gabadha tartamay naag Hindiya la tartantay asagu laakiin xisbiga uu tartamayay iyadu xisbiga uu tartamaysay anigu ilaa hadda ma aqaano laakiin waxay u egtahay in gabadhu ay ka tartamaysay Democratska ama qolooyinkan hadda madaxtinimada haya inay kasoo jeedo sidaasna Ilhan Umar ugu manaam xal ugu codaysay ugu ololeysay waa mandatory waa qasab calaashan xisbiga qof ka soo jeeda inaad u codayso marka tii la qabiileeyo liir waa qabiil sida aan filayo sida aniga ila kaato marka aan calaashan anigu context clue marka aan sameeyo labada reerba anigu hadda labada shaydaanba midna kuma jiro marka ay qabiileenina marka sheekadii qoloyinkii daarad markii ninkii la dooro waa gabadhii ka guuleystay hindiga ahayd way dabaal degeen shahaadeyntii daaradan ka laamud oo shahaadeyntii hawiyey ka adkaadeen calaashan markaas waxay dhahayaan waa inay sheegnaa anaga wax aan anagu ogeyn Minnesota kama dhici karaan anaga waa garowga tuuga mid laga hayo mugta shahaadeynta kamida markii ay intaas socoto ayaa waxa soo baxday arrin kale oo in naadiye maxamed loo doortay meeyirka magaalada san magaaladaas loo doortay meeyirka magaaladaas in loo doortay marka qoloyinkii hawiye ayaa kacay oo ay gabadhu ka soo jeeday markaasay dabaaldeg waxay qabsadeen muddo 6 saacadood oo la yaabay oo la yiri warnimay oo dabaaldeg naga daayo magaaladii qabsaday lama kala maqnay taariikh meel ku qoran way maanta ma shee tareen ma talaad ka way ayaa igu mudan maanta kala madaxaan furan hawiye san waay magaalada ayaga ka taliya waa madaxda ayaga meeshaan ugu badan meeshaas qabsatay qabyaaladu siday u xunta haraa markii inaan ku tuso inigeysa marka waa meesha aad ka fahmayso qabyaaladu inay wax xun tahay lix saacadood markii socotay dabaaldegii uu socday ayaa waxaa soo baxday in gabadhii laba reer isku haystaan waa hawiye waa habar gelin waa reer xaaj saleemaan waa uruko qobii kasoo jeeda arabaa marka reer xaaj saleemaan
waagu markuu bari ilaa hadda bari bulshada talaayo ku dhixiye adduunka oo dhan qaaca ka yar shaqool iyo shaqo ay kulliheen ma jirto gabadhi waa habar gidir salaabana gabadhi waa mursade qolooyin kala qolooyin ka tan is qabsaday haw waxa wada isla galay ayagii hadda kaal kale cali oo macnaheedu waxa la isku heysta gabadhi gabadhu waa hawiye karanla gabadhu waa hawiye hiraaba oo macnaheedu waxa la habar gidira oo salaabana qolooyinkii taarood ayaa hadana soo baxay oo soo rogaal cali oo yiri hawiye waxa isku heystaan gabaran ka dhalan gabadhu waa raxan weyn marka hadda gabadhi waxa isku heysta raxan weyn habar gidir mursada ayaa isku heysta qolooyin kale waa soo bixi doonaan iska jooga waayo qolooyin kan shahaadiinta qolooyin qabiilada kasoo kala jeeday mar walba waxay raadinayaan wax ay dabka ku shitaan ay dadka isugu diraan dadka soomaaliyeed anigu waxaan dhihi lahaa wallaahi haddii aan waddanka joogi lahaa waxaan samayn lahaa dadka inta aruuriyo qabiil kasta ayagoo kasoo jeeda ayaan qolooyinka dacwey lahaa qolooyinka waxaan dhihi lahaa waddamadii joogaan intaan ku dacweyan waxaan dhihi lahaa dadkaa nolol ayaad siideen waddankiina ayaa geysateen waddankeena ayayna dib u gubayaan dadkii isku dirayaan hate speech ay jeedinayaan dadkii dhibaateynayaan dadkii isku dilaayo macnaha waddamadiinii xitaa dhibaato ka abuureen mareykanka hadaa meel kale haatee waa ayaga ruuxoodan dacwey lahaa qabiilkastii kasoo jeedaan kan keyga kasoo jeeda qabiilkay kasoo jeeda kan reerka kale kasoo jeeda waayo aniga wax ugu darahayo ama iga jarahayo intaba male ninka shaydaanka dadka isku dirahayo wuxuu aniga ama iga jarahayo ama qabiil ahaan igu darahayo ama qabiil ahaan macnaha maxaa la iga jarahayo intaba male ama iga soo horjeedo ama hay taageer waa isugu kaamid fahmaysaa adigana waa inay isugu kaamid noqotaa ninkaanayto wax kale uma haysto waxaan wax kale uma haysto keliya wuxuu u haystaa in macnaha maxaa la uu meeshaas ku kala kacsado dabka ku shito maqaaxida macnaha maxaa la ku jaabisto marka soomaalidu mararka qaar waxaan is irahdaa dadku fikir xumaa is irahaa mogta ninka baashada tifmaysaan ku tusaa mogta waxaa dhacday nin kabtan ayuub la yiraaha tegey wuxuu tegey puntland uu tegey waxaa la yidhi magaalo puntland kamidi ma tegi karaysid sababtu maxay tahay reer gooniyaha degan oo reero u hadli jiray oo macnaha maxaa lahaa u hadli jiray aana dhihin laakiin reerihii uu ku qaraabo jiray ka mid ah waa diideed waayo qabyaalada ayada sii kala jarjarmayso sii kala googu'ayso sii kala soconaysa runtii ayaga ma eedeenayo dadkan macnaha maxaa lahaa shahaadiinta qabiilada kasoo kala jeeda anugu ma eedeenayo sababtaan u eedeynayna waxay tahay haddii ay wanaag sameeyaan oo ay aayad qur-aan akhriyaan oo ay axaadiis akhriyaan wax daawanaa ma leh nololna meesha way ka rabaan youtubekeena nololay ka rabaan marka waxay ku qasban yihiin inay waxun sheegaan oo maanta dhan qabiil daldalaan oo reer hebela meel hebel idinka tarxiilaynaa meel hebela idinku haynaynaa meel hebel power iyo balans hadda qabyaaladiiba waxaa loo soo raraba qurbaha oo calashaan qolooyinkaas markay wada hadlayaan waxay leeyihiin annaga powerkeena hadda reer hebel iyo reer hebel nahay magaalo hebel waa balance waa 50-50 aanahay laakiin magaalo hebel annaga idinka haysana waa sheekadii waddanka ka socotay exactly magaalo hebel annagaa leh magaalo hebel annagaa leh magaalo hebel adinkaa leh magaalo hebel waxaan ku nahay 50-50 aan ku nahay wax noocaas hadda qorshaha ka socday magaalo hebel aa lagaa tarxiilayaa nin hebel asaan yeelay xitaa waddanka lama qaadi karo developmental programs lagama shaqey karo developmental programs lagama shaqey karo waayo haddii aad magaalo mashruuc qof siyaasi uu hirgeliyo ma soconayso iyadoo ay macnaha maxaa la ugu wacan tahay qofkii shaydaanka ahay qabiliga ah ee ku qaraabanaya waxaanoo briiska ka helaya oo dadkii toosh ugu ifinaya dadka soomaaliyeedna meel qabyaalada ka socoto ama wax qabiil u eg meelay ka socdaan haddaad tooshka ugu ifiso bis waa maanta haddaan qabiil ka hadlo aan videogan hadda aan ka hadlaya qabiil ugu hadli lahaa waxaan ubaa inuu wax weyn ahaa lahaa oo macnaha big topic inuu ahaa lahaa oo reerkeeniyaa helay gabadhu waa reerkeena macnaha maxaa lahay reer hebelna waa ka guuleysan haddaan dhiilaa guusha qofkaanayto qabiil hebel maxay kusoo siyaadinaysaa bal ii sheega naadiye maxamed hawiyow maxay idin kusoo siyaadisay ilhaan cumar oo macnaha maxaa lahay sanadka ku fadhidahay war ama mase macnaha maxaa lahay representativeka adiga aqalkaas aqaladaas maraykanka mid ka mid a fadhidahay maxay idin kusoo kordhisay haddaad daaro tiin haddaad hawiyo tiin naadiye maxamed maxay idin kusoo kordhisay ama idinka jartay
وحيدين كسو كردين لبداث كبدا هذا الدورتي حلال كهاي ايقون با نحنا محالا يكردي بان وبدين يوحوال با قردي بان دينهان وقردي بان نباتكالا كوخبا ومعلا محالا هاي ايدينتينا كوخبا وح كفا ايقو فايدو كله بدقالا يوحان يوجه تالقيابا لكن ريرهان بدي فايدو وجه تمالي وحبا كامسو قلان شخصية دو ديو فايدينستين مركينا مسكحدا كشقيسال روا عرورت هذا حيركاغ إنه سلفش نغت نقف سياسي إنه دبك كوشتو قف دبك الشيدان على معناه محل أسوه خريير راتنا إنه دبك نغتو تنكو معه مركي دي بسوه نغت صوماليا أولادين يودن كين يو وناكين إنتبعا كشقينا ودمدان أيها هاتا بابا وقف والبو أونا عدانكي والله ناقو حان أركا عدانا وكينا دا جوكتو أوني سو دهيسا روتيكي أيام وحن كلنا واي حواي وتمضى نيتو إنفلاشن يسأل برا راح دلت تجيبه أيضا بلقى حرا لقسى هذا مركا ودن كاني أنا هجاك سنو أنا جينا رونت خير بنا دين دافع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.